adiga ka bilaabo doorka ayuu doktor ku furta dagaal ama goob uu ku gado dawooyinka dadka awil jaamac ismaaciil ah oo xirsi wuxuu ku bedeshay taa inuu dadka ku dabiibo socodka iyo halka ay ku sugan yihiin waana tan sababta loogu magacaabay doktorka wareega xaj awil waxa kale uu taasi raaciyay inuu ka dhigay daweynta dadka mid bilaasha doktorka wareega isagoo ku dhex jira hawsha daraa loogu daweynta shacabka ayaan waxaanu kula kulanay suuq weynaha magaalada Hargeysa ruqa xididka hawada oofta waa qalabka lagu daweeyo waa qalab ilaahay wanaajiyay caafimaad fara badan laga helo dadka in badan bilaash baa lagu daweeyaa in badanna lacag bay bixiyaan dee qalabka waa qalab ilaahay dadka uu soo diray anigaygana isku daweeyay anigaygan ayaa isku daweeyay 20 sanood muruqi luqunta iga hayay ee garbaha ku soo degay ayaa baalkan bay baray baalkan ba ee baray jimcada kor u qaadi kari waayay ayaa baalkan bay baray markaad adigu isdaweysay ayaa doontay inaad dadka kale ugu markaan aniga isku daweeyay baan dooray inaan dadka kalena ku daweeyo wax ilaahay dartii baan ugu daweeyaa waxna lacag bay bixiyaan waa kana soo qaadinta badan martaa qalabkaaga waxaan soo taagnaa iyadoo dadku aad kugu amaanayaan oo baabuur lagugu qaadanayo maxaad goob u furan weyday ama farmasi ama dhaqtar ku gaara waxa aan u furan waayay dadkaan u dalaynaya nimanka dhakhaatiirtu dadka dhiig miiratay ku noqdeen dadkaan u dareenaya qaar bilaash baan ugu daweeyaa qaar in yaroo shaaha baan ka helaa dadkaan markaan nin dadkiisa u dareenayaan ahay oo caafimaadkan anigu bahalkan ka helay ayaa walaaladayna inay ka helaan aan doonayaa waa sax halkan markaad joogto goob gaara oo si gaara lagu yaqaano xaj cawi waa halkee way fara badan tahay Hargeysa aad baa laygu yaqaana daan walba daan walba ama gaari ha laygu qaado amba ha layga yaroo nagu gaari ku tago daan walba waan ku daweeyaa dadka daan walbana way barato way taqaana jinkan yar faahfaahina nooga bixi adoo gacantana kusoo taagaya oo dadka tusay imika ma kugu qabtaa waa kaasa haddii intaa aan kuu sheegay wuxuuna ay ku hayaan siduu kaaga soo nuuga aad aragtiday imika ma kugu qabtaa adiga laftaada aniga dabayli axmed maxamed maxamuud axmed koobi telefishinka badda cas 24 Hargeysa.